dhacdooyin aanay arag muddo dheer dadka reer Soomaaliland ayaa maanta taariikhdu qoreysaa iyadoo oo si weyn farta wadnaha loogaga hayay sida ay waaqica u wajihi doonaan hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo muxaafidku iyo sida ay u aqbalayaan natiijada doorashada 2024. Dhinacyadan ayaa mid waliba waxa uu saadaalinayaa inuu heli doono codka ugu badan. Soomaaliland ayaa gelaysa laba doorasho oo isku lifaaqan. Tanina waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo midnimada shacabka iyo isku duubnidoodu aanay ahayn mid buuran. Waxaana hareere taagan cadawyo badan oo dildilaha iyo daldaloolada Soomaaliland eeganaya. Haddaba sidee ayay uga dabaalanaysaa Soomaaliland waqtiga adag ee ay haatan cagaha kula jirto, iyadoo oo dooranaysa mas-uulka ku habboon hogaaminteeda? Maxay ahaayeen labada qodob ee ay ballan qaadeen musharixiinta u ordaysa jagada madaxweynaha? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. 16 oo keliya ayaa ka dhiman markii ay shacabku codkooda bixin lahaayeen, iyagoo dooranaya madaxweynaha 5 sannadood ee soo socota Soomaaliland hogaaminaya, iyo 3 xisbi qaran oo ka jiri doona 10 sannadood ee fooda inagu soo haya. Doorashada Soomaaliland ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xaaladda Geeska Afrika aanay deganayn. Sannadkan aynu ku guda jirnay 2024-na waxa ay yeelatay cadow badan, kaasi oo diris la ah daldaloolladeedana eeganaya. Doorashadii 2017 ka qabsoontay Soomaaliland ayaa waxa ay keentay dildilaac iyo kala fogaan xooggan oo shacabka ay ka dhex dhaliyeen siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha ku loolamayay xilligaasi, oo maantana inkasta oo waqtigu kala duwan yahay ku loolamaya doorashada madaxtooyada ee Soomaaliland, waxaana si weyn looga webeeyey fartana wadnaha loogaga hayay inay musharixiinta doorashada madaxweynaha aqbali waayaan natiijada codbixinta iyo go'aanka guddida doorashooyinku ay ku dhawaaqaan in nasiibkooda uu siiyo. Xisbiyada kulmiye iyo wadani ayaana ugu tuweyn gudaha Soomaaliland oo u dhex maraya haatanna loolanka ugu xooggan. Waa laba isbarbar ordaya iyaga oo u tartamaya hogaaminta Soomaaliland. Kulmiye ayaa aaminsan in dadka Soomaaliland ba guud ahaan ay u codaynayaan iyaga oo ku dooranaya difaaca qaranimada, halka mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyo siyaasiyiinta hogaaminayaana ay aaminsan yihiin inuu 2017-kii faracididood kaga fakaday xisbiga kulmiye maantana ay ka kor qaadi doonaan oo iyagu majaraha u qabanayaan Soomaaliland 5 sannadood ee soo socota. Dhawaaqa guddida doorashooyinka ee sheegaya inuu musharuxu dhacay ayaa labada dhinacba dhiilo u leh. Waaqica iyo xaqiiqada halkaasi taallana sida loo wajaho ayaa adkaanaysa, maadaama oo labada dhinacba ay filayaan guul inay gaadhaan. Hase yeeshee, maanta musharixiinta madaxweynaha u tartamaya oo 3 ka kooban ayaa xarunta guddida doorashooyinka lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkii musharaxnimada, iyadoo maalinnimadii shalay ay xireeyeen shahaadadii iyaga laga doonayay. Faisal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa ay ballan qaadeen 3 laba arrimood oo ay dadka reer Soomaaliland si weyn uga walaacsan yihiin, waxaana kuw ka ah inay ku kalsoon yihiin guddida doorashooyinka ee maamulaysa shaqadan culayskeeda leh Soomaalilandna ay haatan si weyn ugu baahan tahay, iyo qodobka labaad oo ah inay si muran la'aana u aqbalayaan natiijada ay ku dhawaaqaan guddida doorashooyinka ee Soomaaliland. Muuqaal iyo taswiir muddo dheer aan la arag ayaana halkaasi ka soo baxday, iyadoo 3 musharax iyaga oo faraxsan ay ka soo muuqdeen warbaahinta. Haddii uu dhaboobo dhawaaqa musharixiinta iyo ballanqaadka ay sameeyeen, ayaa noqonaya mid Soomaaliland guul taariikhiya u horseeda, iyadoo kaga gudbaysa nabadgelyo iyo xasilooni doorashooyinka fooda inagu soo haya ee haatan ay ka dhiman yihiin 16 oo keliya.